assalaamu calaykum daawadayaasheena dunida ciyaaraha tube ku soo dhawaada muuqaal cusub muddo badan waxa uu ku noolaa xaqiraad cidna ma jeclayn mana rumaysnayn mowhibadiisa waxa uu keliya ahaa wiil yar oo isku day sameynaya haddana wax la sheegi kara oon xaqiijin kaasoo kadib ku soo baxay laacib aad loo jecel yahay oo dadka badankii ay ku heesaan magaciisa waa wiilka reer Brazil Robert Firmino kaasi oo ku dabaqmaysa weedha ah muhiim maaha wax kasta oo dhaca bilowga haddiiba gabagabada ay tahay mid raalli lagu noqon karo muuqaalkan waxaan idinkugu soo bandhigi doonaa xaqiiqooyinka Bobby Firmino sida ay la socdaan jamaahiirta Reds faqriga barbaarista Firmino biyogadanimadiisii qisadii dhakhtarkii ilkaha ee bedelay noloshiisa sida uu isugu bedelay laacib burburiye iyo weerar labadii gabdhood ee u badbaadiyay iyo sababta ay mamnuuc uga tahay inuu ku biro kooxda Gunners Arsenal dhammaan umurahaasi inta iyo ka badan waxaad ku daawan doontaa muuqaalkan oo ka mid ah silsilada xaqiiqooyinka oo idinkaga yimaada dunida ciyaaraha tube daawada intaanan bilaabin waxaanu ka codsanaynaa inaad subscribe saartid like nagu dhiirageli sidoo kale biic gambareelka digniinta si markaan muuqaal soo gelino durba uu kuu soo gaaro aad baad ugu mahadsantahay soo booqashada barteenna dunida ciyaaraha tube Robert Firmino Barbosa de Oliveira waxa uu ku dhashay 2 bishii Oktoobar 1990kii magaalada Masai ee gobolka Alagoas ee dalkaasi Brazil. Waxa uu ka soo jeedaa qoys aad u faqri ah. Aabihiisu waxa uu aqoonsan Roberto Cordero oo isagu biyo ku iibin jiray bannaanka goobaha xafladaha iyo munaasabadaha lagu dhigo halka hooyadiisna ay ahayd Mario Barbosa de Oliveira. Waxay ahayd guri joogto inkastoo magaalada uu ku dhashay ka mid ahayd kuwa ugu qurux dalkaasi Brazil. Haddana waxaa aad ugu badnaa dambiyada kala duwan ee ka dhasha waxaana sababta ugu weyn ay ahayd faqriga oo aad ugu badnaa waxaana hooyadii Firmino mar walba ay ka baqi jirtay inuu dambi ku dhaco sidaa daraaddeed waxay u diidi jirtay inuu bannaanka u baxo balse waxay u ogolaatay in markii dambe aabihii uu raaco oo biyaha la soo iibiyo si dakhliga ka soo gala loogu masruufo qoyska oo ahayd isha kaliya ay ku tiirsanayd qoyska Robert Firmino wuxuu la mid ahaa canug kasta oo reer Brazil ah waxa ku dhacay jacaylka kubadda cagta mana danayn jirin waxyaabo kale inta uu danaynayo kubadda cagta waalidkii waxay iyagu rabeen in xoogga saaro waxbarashadiisa laakiin Bobby waxa waqtigiisu siin jiray kubadda cagta waxa uu guriga ka bixi jiray waqti hore weliba si isagoo aan la dareemin mowhibada Firmino waxay ahayd mid soo muuqatay yaraantiisii oo dadka oo dhan booy garan kareen gaar ahaan dariskooda oo ogaaday in waalidkii ay u diidan yihiin kubadda cagta waa ay u tageen iyagoo ku yiri dhaaf ha u baxo inuu soo ciyaaro aad buu hibo u leeyahay guushiisu waa fursadii aan uga bixi lahayn faqriga waana waxa dhacay ficil ahaan waqtigii Firmino uu ku biiray naadiga club ee heerka labaad ee horyaalka dalka Brazil isagoo jira 13 sano 4 sano oo halkaasi si aan toos ahayn ugu ciyaaray waa isaga tagay naadigaasi waalidkii oo go'aankaasi doonayaa wade Firmino waqtiga uu ka ciyaaraya xaafadiisa waxaa ka helay qaab ciyaareedkiisa dhaqtar ilkaha oo lagu magacaabo Marcos Portela waxaana uu ogaaday inuusan wax kooxa ka tirsanayn waxaana uu bandhigay inuu caawin doono isla markaana tababarkiisa uu sii wato waxa uu tilmaamay in fursad fiican u heli doono mid ka mid ah ka mid noqoshada kooxaha waaweyn ee dalkaasi Brazil isku daygii ugu horreeyay Firmino iyo saaxiibkiisa waxa uu ahaa imtixaan u gelidii jiilkii dahabiga ee Sao Paulo balse kuma uusan guulaysan walowaad adeeg iyo rabitaan dheeraada Firmino uu ka sii qaaday muddo kooban kadibna waxaa yimid imtixaankii naadiga Fluminense iyadoo wiilka reer Brazil uu ogaa kaliya waxa laga doonayo inay tahay inuu diiradda saaro muhiimadda isbuuc kadibna waxa uu ka mid noqday naadigaasi hal cilli ciyaareed kadib uu halkaasi ku qaatay waxa uu ka mid noqday shaxda joogtada ee kooxdaasi waxaana uu ka ciyaaray jiray qadka dhexe oo difaaca sababo ku aadan awoodda uu leeyahay kubadaysashada bandhigiisi waxa uu soo jiitay maamulka kooxda iyo weliba kooxaha kale Yurub gaar ahaan kooxda Hoffenheim ee dalka Jarmalka oo aakhirkii uu ku guuleystay inuu ku biiro bishii Januari 2011kii kasoo bilow burburiye kadib kubad abuure kadibna garab bidix iyo garab midig ka hor inta uusan ku degin weerarka waxa uu awooday inuu 49 gool u dhaliyo in ka badan 100 kulan uu ciyaaray naadigaasi 4 xilli ciyaareed uu ku qaatay halkaasi 2015kii naadiga Liverpool ayaa ku najaxday inay kasoo dejiso qalcada Anfield Stadium kadib 29 milyan oo pound ay bixisay waxaana waqtigaasi dood xoogan ka timid qiimahaasi iyo lacagaha oo la tilmaamay inaysan isugu dhigmin heshiiska Reds waxaa ku jira qodob la yaab leh
oo ah in 98 milyan oo yuro lagu burburin karo isla marka heshiiskaasi uu kugu biiri karo koox kasta uu doono marka laga reebo kooxda Gunners Arsenal. Waxaana qodobkaasi loo sababeeyey isku daygii fashilmay Arsenal ee isku dayday burburintii 40 milyan ee dulka saarnaa madaxiisa Suarez sanadkii 2013kii waqtigaas oo bandhig fiican uu ku qaadanayo Liverpool taasoo Arsenal ay isku dayday walow madaxda Reds ficilkaasi weli maskaxdoodu aysan ka go'in. Bilowgiisii hore Liverpool kuma uusan soo muuqanin si fiican balse aakhirkii waxa uu noqday mid ka mid ah xiddig muhiim u ah shaxda Reds. Robert Firmino waxa uu xiriir jacayl la jilay gabadha caanka ee Larissa Pereira kadib markii ay ku kulmeen goob lagu caweeyo oo ku taala dalkaasi Brazil sanadii 2014kii waxa uu socday xiriirkoodu ilaa aakhirkii ay go'aansadeen inay go'i wadaag noqdaan. Taasoo xaflad qurux badan oo munaasabad ku saabsan guurkooda markii dambe ay ku dhigteen magaalada uu ku dhashay Masayo ee dalkiisa, waxaana gabadhaasi Firmino u dhashay 2 gabdhood. Wilker reer Brazil waa mid ka mid ah xiddigaha aadka u jecel in jirkoodu ay shaabadayaan, waxaana jirkiisu u hadiyay shaabado lagu ekeysiyay aabihii, hooyadii iyo weliba canugtiisa Valentina, iyadoo dhabarkiisa dambe lagu qoray kelmad Jarmal oo micnaheedu yahay jacaylka iyo qoyska iyo kuwo kale oo ka mid ah Allah iyo Aamiin. Firmino waa masiixi ku adadag dhankaasi. Warbixin dheer ay ka qortay jarida Daily Mail, wiilka reer Brazil Firmino gaar ahaan xiddigaha xatooyada la kulmay waxaa dhacday gurigiisa oo ku yaalla isgoyska Merseyside ee ku yaalla dalkaasi Ingiriiska. Waxaa u dhacay tuugo hubaysan kuwaas oo qaatay lacaga gaaraya 700,000 pound iyo alaabo kale oo muhiim ah. Xiddiga xulka Samba ee Brazil waxa uu sheegay mar uu la hadlayay jarida Mirror in qofka uu ku daydo uu yahay xiddiga caanka isku dalka ay yihiin Ronaldinho, wuxuu ka mid ahaa kuwii ugu fiicnaa ee aan daawado kubadda cagta. Waxa uu naga yeelay dhaqdhaqaaq kasta oo ku saabsan inaannu matalno xitaa dabaaldegiisa. Firmino waxa uu dabaaldegay qaabkaasi mid ka mid ah goolashii uu dhaliyay Liverpool. Geesta kale waxa uu Firmino sheegay inuu si weyn u jecel yahay dhammaan xiddigaha Liverpool iyo kuwa Brazil, waxaana saaxiib dhow u leeyahay xiddigaha Philippe Coutinho iyo waliba Mohamed Salah. Markii lagu helay in isagoo cabsan uu gaari kaxeeyay Firmino, taasoo ka mamnuuca dalkaasi Ingiriis, ayaa la soo taagay maxkamad, waxaana aakhirkii lagu xukumay inuu bixiyo 20,000 oo ganiga sterlinka, misna gaari uusan kaxayn karin muddo sanada. Laga yaabay in shaqada Firmino aysan ku koobnayn dhalinta goolasha iyo xaqiijinta guusha, balse waxay gaartaa caawimaada degdega gaar ahaan dadka u baahan, waxaana tani ka dambeysay markii uu bixiyay lacag dhan 60,000 oo ganiga sterlinka, taasoo ka dhinayd lacagihii Joel Coy ee lagu cilaajin lahaa. Waxaana uu bixiyay Firmino muddo sanada bar dhaqaalihii ku bixi lahaa la tacaalida caafimaadkooda. Maray hadleen qoyska caruurtaasina waxay si weyn ugu mahadceliyeen Firmino iyo waliba xaaskiisa Larissa. Fadlan haddii aad daawatay muuqaalkan, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe saartid, like nagu dhiirigeli, sidoo kale riix gambaleelka digniinta si markaan muuqaal soo gelino durba uu kuu soo gaaro. Aad baad ugu mahadsantahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube.